وغير سلام صاحبي waxa halkan si wada doona taxniino socdo magaciisa ala samar taxna wax samee lix qayb hore fadlan hadii soo daawan jana dib walaal soo daabo inta muuqaal guda galin waxa ku xasuusinaya ina muuqaal qeegno saartay saaxiib naga cusub hadii tahay subscribe soo channel gambalkan furo qaybtan waa qaybtiisii toddobaad beeg wuxuu imaanaya Jion asxaabtiisa dabaaldegooyaan kadib wuxuu soo agfirsanaya Jion wuxuuna ka qaadanaya cabitaanku haystay markuu wuxuu ku dhahayaa waxa ku soo wareegtay waqti dheer ina is aagno labadeena ma ihilmaamtay Jion wuxuu ku dhahayaa wareent maxaa sameynaysaa adiga beeg asna wuxuu ku dhahayaa marka ka buri mashruuciga kadib ma waxa uu maleynaysay in mashruuc solarka qoraxda hadii ay ku guuleysatid inuu ka dhigayo madax ugu sare tuuladan waxa ay lacag badan oo maalgelin ah adiga waxa tahay tuug labaadna waa kaas Jion markuu arko kii kale soo qabtay hal mar uu fadhiga ka kacaya wuxuuna bilaabay inuu inkir saaxiibkiisa wuxuuna ku dhahayaa yaaba ninkan uu aqaaniwe beeg wuxuu ku dhahayaa kan yaabay hal mar ayuu waabinaya Jion asoo cabsanaya wuxuu ku dhahayaa walaalo harantay ugu dhufan shoppingka ayada bas xun iyo xanuunooso eebteeda heesata beeg wuxuu ku dhahayaa balaaha ku harantiso in qaabtaada meel kale ay ku qaadanaysaa kadib wuxuu arkay saacadiisa oo weli waa wada tamiya saacadan kadib waxa la geenayaa saldhigii booliiska waxaana uu bilaabay in la wareysto Jion saaxiibkiisa wuxuu dhahayaa waxaan dheeli jiray qamaarka marka deemo fara badan ayaa lagu yeeshtay mashruuc solarka qoraxda waxay ahayd wadada kaliya aan deema iska gudi lahaa adaameys lacag ka helo kan ayaa ugu tashkiil waxa soo dhan Jion wuxuu dhahayaa dambaaraha tuuga waa ninkii dil song oo dhaawacay saaxiibkiisa intoo yaabo ayuu ku dhahayaa Jion adiga ay go'asto waxa soo dhan hadan anna fuusti soo riixay saaxiibkiisa wax walba ayuu sheegaya in habeenkaas uu soo weerar song oo burweyn kor ugu soo tuuray Jion intuu istaago wuxuu ku dhahayaa saaxiibkiisa aniga waab loo ku dhahaye laakiin aniga kuma dirsanin inaad dishid ama inaad dhaawacdid saaxiibkiisa wuxuu ku dhahayaa waxaas ma jirto waa igu jirtaa le adiga waxa ii dirtay sameeyay aniga Jion wuxuu ku dhahayaa tuugiyo qaanka hay nabin balaaha kugu dhacday ayaga isku dhagan waxay sheegayeen oo dhan beeg iyo Sony gudoomiye tuulada meesha ay taagnaayeen wax walba ay maqlaayeen markay ka soo dhamaadeen gudaha banaanka ay soo baxayaan gudoomiyaha wuxuu ku dhahayaa wixii halkan ka dhacay waan ka xumahay beeg wuxuu ku dhahayaa dadka noocan oo kale ah waxa u degan qorshe aad u fiican oo lagu qaban karo anigii Song waxa ku dhahaysaa gudoomiyaha waxa u baahanahay shaqaale aad u badan si aan u kormeerno mashruucyada socdo waxay dadka tuulada u noqon lahayd shaqo abuur si uu khasaaraha u yaraado beeg wuxuu dhahayaa gudoomiyaha hadafkiisu wuxuu ahaa inay helaan dadka masaaxo ku filan si aan hal qof loogu xirin mashruuca shirkadaha oo dhan sida u tartamaan waana aaminsanahay in kormeerayaasha la badiyo si loogu macaamilo dadka tuuladan gudoomiyaha wuxuu dhahayaa labadiina waxa mareysaan cirka waxaana tiin dhalinyaro maskax badan kadib wuxuu salaamayaa beeg wuxuuna ku dhahayaa gudoomiyaha caawinaadana caabisay waa ku mahadsan tahay markuu baxo gudoomiyaha labadoodu way dabaaldegayaan kadib waxay imaanayaan maqaayada sida wada cunteeyaan labadoodu waxay ku tushinayeen waxay sameyn lahaayeen dalxiis ma aadna mise film ayaa soo daabanaa mise xeebta ayaa aadna ayagoo isku haystaan waxaa laga soo bacayaa shaqada labadoodu waxa loo sheegayaa wax fasax Allah ma jiro mashruuca waa inaad dejinaa markay damiyaan taleefanka Song wuxuu ku dhahaysaa nolosheena khaaska ah iyo shaqadeena isku faaqna ma aha beeg wuxuu ku dhahayaa warkaas ma ii keentay maba ogeen kadib markay shaqada soo laabtaan waxay iska dhigayaan inaysan waxba ka dhaxayn labadooda meesha shirka ay dagaalka bilaabayaan labadooda warkooda markuu bato saaxiibkiisa intuu yaabo ayuu ku dhahayaa waa inaan wax soo nasanaa sidoo madax noogu soo dego kadib labadooda ma ka qasana waxay yimaadeen meesha baakinka gaariga dhexdiisa ay jecel ku jilaayeen ayagoo isshumir rabaan waxa soo raadinaya saaxiibkiisa labadooda wuxuu fiirfiirinaya gaariga in lagu dhex jiro in kale maalinta xigtay ayagoo xafiiska joogaan waa asagoo qabar gacanteeda waxay ku dhahaysaa waqtiga shaqada lagu jiro iyo waqtiyada kale waa inaad kala fahantaa bay asna miswaalanay dariishada xafiiska ayuu soo xiranaya wuxuuna ku dhahayaa meesha aniga xafiiskayga khaaska waaye qofna ma soo geli karo kadib uu soo dhawaanaya asagoo mar labaad shumin rabo qof ayaa albaabka soo garaacay markay maqasho Song testa ay afku gudfanaysaa beeg saaxiibkiisa markuu soo galo xafiiska wuxuu arkayaa beeg oo darbiga madax u galay Song ayadoo isboojeynayso ay qayl beebeen ah ku qaylinaysaa beeg kadib ayadoo qaylinayso ay ka bixisay albaabka saaxiibkiisa intoo yaabo wuxuu arkayaa beeg afkiisa dhiig ka socdo beeg asna isboojeynaya wuxuuna ku dhahayaa waxaan dhiig ma ahan kaliya dildilaac ku yimaada afka waqtiga qaboobaha kadib markuu xaafad yimaado Song ayaa dhaawac soo gaaray boomaato marinayso asaguna wuxuu ku dhahayaa maanta waa ku dilanahay hal mar ay ku soo boodaya kor ayuu qaadaya ayagoo hinahi jilooyin oo asaguna wareejinayo markuu isdhaw miiskan yar saar madaxda ayaa ka dhaxbaxayo darbiga alwaaxa ah Song ayada madaxa ay qabsanaysaa waxay ku dhahaysaa waxaaga arsimiya adiga kadib waxay fiirinaysaa darbiga wixii soo gaaray Song waxay ku dhahaysaa adaa waxa noo keenay oo iqaado u wareejiyay beeg wuxuu ku dhahayaa adiga dagaal leh ma waday noloshan ayadaaba yarbo marka aan ku raaxaysano kadib maalintii xigtay waxay imaanayaan shirkadda dadka hortooda waxay ku dhahaysaa hadda kadib aniga waxaan si degan ula shaqeyn doonaa beeg gacanta ayuu soo taagaysaa si uu heshiiyaan beeg salaanta uu ka qaadaya wuxuuna ku dhahayaa saas hadee tahay soo dhawow markay ku heshiiyaan dadka hortooda asxaabtiisa aad ay u farxayaan kadib beeg wuxuu imaanaya iskuulka oo dhismaha ka waday si uu soo hubiyo inay wax walba sida uu qorsheeyay inay yihiin wuxuuna barooweynaya qalabka xidigaa lagu arko in lagu dhijiyay meeshii loogu talagalay Song dhinaceeda ay kormeeraysa markay soo dhameystaan shaqadooda waxay soo fiirinayaan iskoolka dhexdiisa beeg waxba kuma bedelin iskoolka waxa loo xasuus ay lahaayeen markay yaraayeen darbiga uu ku dhijiyay kadib waxay soo xasuusinayaan markay iskooliyada ahaayeen inay ku balameen inay dhisayaan meel xidigaha laga daawado beeg walaalkiisa wuxuu sawiirayay goobtaasna shaqadeeda waxaana arkaya beeg wuxuuna ka balan qaadaya walaalkiisa inuu dhisaayo markuu injineer noqdo meeshan beeg walaalkiisa wuxuu dhahayaa balan waa saddexdeena aniga wada jir ah ayaa dhisaynaa beeg isla naqshadaas ayuu ku dhijiyay darbiga kadib markuu soo dhameystiray dhismaha beeg wuxuu timbareynaya warqadaha mashruuca iskoolkina soo soo dhamaaday dhismihiisa kadib waxay wada yimaadeen banaanka dhismaha sida u daawadaan kadib waxa imaanaya Siyon kadib waxay wada fuulayaan iskool korkiisa sida sawir wada galaan kadib sawirka ay fiirinayaan Song waxay dhahaysaa wali sideena leenahay waxa uu isbedelin Siyon waxay ku dhahaysaa hal wax kaliya isbedelay kaliya waxa naga maqan beeg walaalkiisa kadib waxay soo xasuusanayaan markii iskooliyada ahaayeen qof walba wuxuu jeclaan lahaa 10 sano kadib wuxuu noqon lahaa Siyon wuxuu dhahayaa aniga waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo ciyaaryahan dheela ciyaaraha barafka kadibna aan noqdo tababaraha xulka qaranka Siyon waxay dhahaysaa aniga waxaan jeclahay inaan noqdo tababaraha Siyon xaaskiisa Song waxay dhahaysaa inaan noqdo markaan
markaan jaamacadda dhameeyo dhaqtarad kadibna aan ka mid noqdo guddiga caafimaadka ugu weyn ee caalamka. beeg walaalkiisa mataanka ahayn asna wuxuu dhahayaa waxaan jecelahay inaan noqdo mustaqbalka nin ku safra adduunka oo dhan oona daraasay xidigaha. beeg asna wuxuu dhahayaa aniga waxaan jecelahay inaan noqdo injineer dhismaha. kadib waxay arkaan xidig dhacaayo qof walba wuxuu niyeysanaya. kadib maalintii xilsoon waxay ku casuumaysaa beeg maqaayad aad u qurux badan. beegna wuxuu arkayaa soon oo soo gashatay dhar aad u qurux badan. markuu u yimaado waxay ku dhahaysaa fadhiiso marka hore. markuu fadhiisto waxay soo bixinaysaa hadiyad waxaana ku jirtay saacad VIP oo kala kacsan. waxayna ku dhahaysaa hadiyaddan waxaa kuu siiyey maadaama aad dhamaysay dhismaha iskuulka ee keen gacantaada. kadib saacadda ayuu xiraysaa haddana waxay siinaysaa buug yar. beeg intoo yaabo ayuu wuxuu ku dhahayaa kanna muxuu ahaa. markuu kala furo buugga waxaa ku qornaa sanadii lasoo dhaafay lacagihii uu soo dirayay eeygooda. kadib wuxuu ku dhahayaa walaalay sabashada ma iga joojisid maxaa miiga daashay waxaaga dhan qaado ee bax ma idhii rabtaa waa kaa shikiyey. soon waxay ku dhahaysaa wax walba ay soo dirtay waan keediyey hadda waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku laabato Amerika si aad mashruucaaga aad u sii wadid. beeg wuxuu ku dhahayaa waxaa inta iigu wacday kaliya inaad ii sheegtid inaad ku laabto Amerika leemiya. soon waxay ku dhahaysaa waa ogahay inaad jeceshahay projectigaas habeene badan waa u dhafartay waanu ku arkay adoo mashruucaas dartiisa habeenkii ugu dhafartid nashqadihiisa markaa ka welwelin inaad guriga gado ama derbi banaanka aan dumiyo. marka adigoo faraxsan ku laabo Amerika saacadan u qaad xusuus ahaan aad aniga u soo xasuusinaysid waana ku sugi doonaa. kadib boorsada waxay u soo bixinaysaa hotel u sii ijaartay buugiisa waxayna ku dhahaysaa caada xaafad loo laabanayo ma jirto qaybta kore ee hotelka ayaan jawi degan ku qaadan doonaa labadeena. beeg wuxuu sheegay ayuu weynayaa farxad darteeda afka ayuu qabsanayaa wuxuuna isleeyahay caawa tan u soo duceeyey waxaan run miya mise anaa qarwooyo. soon waxay ku dhahaysaa cuntada aan ku dhammayno si dhaqso leh. soon cuntada ay bilaabaysaa inay boobsiiso kadib qunfac ayay bilaabaysaa waxay cunto ayay mantagaysaa. kadib beeg wuu soo waday wuxuuna ku dhahayaa adiga loos xasaasiyada ku qabtaaye maxaa iskaaga weydiinaysa weetarka inta aad dalbanin cuntada inuu ku jiro loos. soon ayadoo qarinaysa wejigeeda ayay qaybta gadaalay gaarayay ku jirtay ayadoo wejiga dhanka gaduutay waxayna ku dhahaysaa 17 sano ka hor ayay ugu dambeysay xasaasiyadan ay u kacdo ee walaalowga ila hotelkaas halaal cagigii baxda caaba kaliya ma ogid kistii yareed aan ka helay ayuutada ayaan hal habeen ku ijaaray caaba kaliya aan seexday hotelkaas iyo celi haddaan rabo aan ku dhex dhintee. beeg wuxuu ku dhahay adiga lacag kaama dhimata miya warkaas jooji mar koowaad dhakhtarka ayaan ku geynayaa kadib xaafaddaa toos u aadaynaa. kadib wuxuu keenayaa guriga soon jaakad weyn ay isku qarinaysay waxayna ku dhahaysaa beeg walaalo qolkaada aad marweyna igu aragto falxumadaan. beeg wuxuu ku dhahay walaalo isdeji qaabkan maxaa u dhaqmaysaa. soon waxay ku dhahaysaa oo saan u aalam u jeedid miya adiga aniga dhan xuubka ayaa iga dhacay wada maqaari laf ayaan noqday aniga dhan waxa u ekaadaa watukutubey marka inta iga har. kadib soon ayadoo jaranjarada kor rabto lugta ayaa u baxayso. beeg wuxuu ku dhahay walaalay dhibkaa weyn isku keenin. kadib ayadoo la yaab meel loogu yimid ayuu hal mar saarsanaya asagoo saarsan ayuu sariirteeda keenaya. soon ayadan waxay ka maraysaa hal mar dhul ku dhigo markii dhulka la dhigo bustaan sariirta ay hoosta galaysaa. kadib waxay ku dhahaysaa iska hilmaam falxumada caawi ku aragtay. beeg wuxuu ku dhahayaa been kuuma sheegay adiga qaabal ba aad tahay waad ku qurux badan tahay. soon xishood dartiisa wejigeeda ayay qarsanaysaa kadib agteeda ayuu fadhiisanaya wuxuuna ku dhahayaa ma awoodaa inaad sugtid intaa kusoo dhammaynaya mashruuciga Amerika aniga ma waqtiga soo dhammaanayo. soon waxay ku dhahaysaa aniga waxaan ku sugi jiray sanadkii 344 maalin kaliya adigoo ka imaan jiray sanadkii oo dhan laatikooberi oo waqtiga samarka ah. dhib ma lahan haddaan kuu xiiso fadhiga ayaan ku imaan doonaa. kadib subaxdii ma kala gaaro soon hurdada ay kasoo kacaysaa taleefankeeda ay soo qabsanaysaa kadib wejigeeda ay ku fiirinaysaa waxayna arkaysaa in wejigeeda uusan lahayn hal firita xataa wuuna ka baaba'ay wixii oo dhan ayadoo faraxsan ay soo kacaysaa waxayna beeg ka fiirinaysaa duleelka weyna ee qolka waxayna arkaysaa inuusan joogin beeg qolka. markay soo gasho qolka waxay dhahaysaa war run ma u baxdaybo ayadoo uga erabto haddana way ka joogsanaysaa waxayna isdhahaysaa soon quruxa isdeji adila idhaada ku laaba Amerika marka waa inaa isdejisaa oo xaaladda aqaboojisaa. kadib waxaa arkaynaa soon aabaheedoo jooga hooyadeed qabrigeeda wuxuuna u keenay cuntada jecleed asagoo bixiro waxaa kor imaanaysa soon markuu arko asagoo dhuuman rabo. soon waxay ku dhahaysaa ilaa goorme ay dhuumashadan ku jiraysaa. kadib meel ayay wada fadhiisanayaan. soon waxay ku dhahaysaa adiga mar walba waa timaada guriga iridiisa maxaa gudaha usoo geli weysay. aabaheed wuxuu ku dhahayaa adiga waa ogeed miya markaas waxaan ahaa qof lunsan mana lahayn awood aan gabadheeda wejigeeda ku fiiriyo. soon waxay ku dhahaysaa adiga waxaa tahay sida mulmuliga biyaha oo kale mana ku fahmi kari aniga. aabaheed wuxuu ku dhahayaa gabadheeda garaal noqo aniga waxaan ahay qof mar walba baxsado. soon waxay ku dhahaysaa markaa baxday aniga ahaan waxay ugu ahayd xujo dadkan waxay weydiin jireen aabahaada guriga muxuu ugu tagay mana haynin waxaa ugu jawaabo dadkaas qofkii weydiiy su-aashiis waan dhibsan jiray adigana waxaa u baahan tahay waqti si aad su-aalahaas iiga jawaabtid waana ku sugi doonaa waqtigeeda. soon aabaheed wuxuu ku dhahayaa waa mahadsantahay gabadhayda. kadib soon way istaagaysaa waxayna ku dhahaysaa mar kale ha samaynin han u baxbaxsanin sida mulmuliga biyaha oo kale. aabaheed wuxuu ku dhahayaa haye haye asagoo madax luxluxaayo. kadib soon maqaayada iska imaanaysaa ayadoo wax iska cunayso ninka maqaayada wax iska fiirsanayay abukaadsiyo oo la wareysanaayo. kadib irid waxa kasoo gala siyo oo socdo. soon markay aragto waxay ku dhahaysaa abukaataa labadan bir la hadalhaayo oo caanka noqday soo dhawow. markuu soo fadhiisto haddana waxay ku dhahaysaa ma ayn exkeyga inaan saana ugu farxo aragtidiisa sidoo waxay ku dhahay haddaa ayn hataa jaceylkaada waxaa laga yaabaa inay jirto rajo ay ugu baahan tahay arrinku haysod si aan kaaga xaliyo. wax yar kadib waxay iska soo wadagalayaan beeg iyo yoona soo socdaan labadooda isfiirisay kala shakis ayaa ka dhacayo. beeg iyo soon labada gees ay kala fariisteen. soon inta iscelinaysa waxay ku dhahaysaa animaas qaldan wax u fahmay labadiin saaxiib caadi ma tihiin mise wax kaloo ka weynaya jiro arrimahaas oo kale waxay noqon kartaa asbaab lagu kala tegi karo ayay keeni kartaa mararka qaar. beeg dhinaciisa ay kusoo hadlaya waxaanu ku dhahayaa injineeradu waxay ku shaqeeyaan xisaab iyo maskax la isku daray haddii maskaxdiisa qaldan wax u fasirato oo xisaab qaldan isku dhufsadaan qaladkaas agaga maalimis ma lahan. soon waxay ku dhahaysaa sanbacaan maskaxdii xisaab lagu qufulan xataa ma yaqaano sida dadka loo soo jiito. beeg intoo yaabay hal mar istaagaya waxaanu ku dhahayaa horta aniga ma ila hadlowsaa mis jinyaala u waramowsa adiga maxay tahay sababtaas si toos ay ugula hadli la'adahay luuqluuq maxay ugu soo mare si toos ay ugula hadal. soon waxay ku dhahaysaa aniga waxaan la yaabanahay adiga saan waxaa laaga baahnaa inay Amerika ay joogto
joogtid inta maxaa ka qabanaysaa beeg waxa ku dhahaya waxa lagu jira casriga online-ka lagu shaqeynayo adiga guriga ay joogtid abeesada iska qaadanaysa calaa kulli xaal warkaas inaad iga joojisid sidoo ku awooday inaad ula kulantid ex-kaaga inta baxay lama sugaysay isla saacan oo la joogo 4 saac iyo 4 daqiiqo habeenimo maxaas isku sheegaysiin saacan oo saqa dhexe hadan hoosta iska ugu jirtiin maxaa ninkan qanjaha weyn fargelin sheema ugu sameynay sidoo waxa ku dhahaya sikidis ayaa isku aragnay adiga hadda ka hor ayaa ugu tiraahday inaa ahana saaxiibo soo inta injineerku soo dagaan waxay fuulaysaa kursiga waxayna ku dhahaysaa baqbaqda inaad iga joojisid gabadha hore ku gagaadi jirtay maxaa inta ka qabanaysaan labadiina adiga American aad joogtid saacan waa igaadirta miya shiiqo yoona waxa ku dhahaysaa waxay la tahay inaad si qaldan wax u fahantay kaliya waxay rabeen la dabaaldego back maadaama ku soo laabtay mashruuciisa America sidaas sheegtay aniga baag aan gaari jiray laakiin wax xiriir ah waligay nama dhaxmarin mana ahan baag ex-kayga laakiin kan adiga ku ag fadhiyo ex-kaada waa soo waxay ku dhahaysaa yoon adiga baag ma afyaan u tahay waxa uu qasbaysaa inaad ticket American ku jaro isla caawa yoona waxa ku dhahaysaa walaal isdaji aniga safarkayga waa isla bari meeshaan waa ka socda xalaq qabooji baag asna inuu kursiga fuul wuxuu ku dhahayaa waxba isboojeenin adiga ex-kaada la joogtay laakiin yoon waxana shirko iyo saaxiibiska caadi ah kadib si ay soo dhaxgalay waxaan ku dhahayaa walina barkay wax istaa soo ma ahan aniga waa taqaanaa inaa abukaat khatar ah waxaan ku fiicana labadaas qabo sida loo kala furo iyo labada qof oo isku dhagan sida loo kala saaro soo waxay ku dhahaysaa howlaasna ku fiicantahay waa ogahay sidaas darteeda ayuu qalbigaygu degan yahay maadaama ay la joogtid kadib ay wada ciyaaraan sida cabaar wada dheelayaan baag ayaa guuleysanayo wuxuuna bilaabay inuu dabaaldego kadib wuxuu dhahayaa maadaama aan guuleystay waa inaa wax walbo dib u habeen ku sameeyaa xiriirka afarteena kadib wuxuu ku dhahayaa safar wanaagsan ayaan ku rajeynayaa waa in islaamayaan kadib wuxuu soon siyo ku dhahayaa labadiin ismac salaameeya soon gacanta ayuu soo taagaysaa ayagoo islaamiro baag ayaa soo boodayo wuxuu ku dhahayaa gacan isgelis ma jirtee labada gacan isku dhufsada wuxuuna ku dhahayaa gacan salaanta isgelinayo kaliya waxa ogolahay markay tacsi jirto ama markuu aroos jiro sidoo wuxuu ku dhahayaa heshiisyada arooska la galayo waa shaqadeeda marka isguursanaysaan halay waaco waana ku fiicana labada qof la iskugu daro kadib labada gacan ay isku dhufsanayaan baag wax ku dhahayaa hadday wax dhan dhamaadeen xaafadana geehe markay qolkooda soo galaan ayagoo xalkoodii bariga dhexe xataa anigoo filim khulaasayna oo la yaaban waxa meesha ka dhaceeyo oo isla meeshan qof ma jooga miya oo kala qabta labadan wuxuu filim jiloo ma ahane sidii u socday waxay ka dhaxbaxayaan darbigii yaraa ee halay taabta ahaa oo qofku ku ersheegto raadinayay kadib dhulka ay ku wada dhacayaan labadooda kadib labadooda waxay qiimeynayaan guriga wax soo gaaray baag wax ku dhahayaa meeshan saan weyn anaga ma jibinay soo waxay ku dhahaysaa hadda anima ayna rabtaa maxaa ma hilmaamto waxa samaysay baag wax ku dhahayaa sidaan u soo laabtay si fiican ay u hurudaa markay isbedelaan dadka oo wax walba waqti dheer ka soo wareegtaan wax walba isbedelaan guriga waa in wax laga bedela waayo darbiga oo dhan waa inaad duminaa asaga dhan oo aan ka dhigana hal qol maalmo kadib waxaa arkeena baag oo guriga banaankiisa ku sugayay song markay timaado wuxuu ku dhahayaa wax walba waan diyaariyey gacanta iska soo qabsanayaan intaysan qolka gudihiisa soo gelin baag indhaha uu ka hayay song markuu indhaha u daayo waxay arkaysaa guriga oo jawiga loo bedelay darbigii yaraa meesha ku yaalay waa la dumiyey labada qolna waa la isku furay kadib waxay arkaysaa qolka hal sariir oo kaliya yaalo waxayna ku dhahaysaa saa maxaa waaye hal sariir leeyaa amayna la duntahay haddana baag wuxuu ku dhahayaa meeshan hal qol lee waaye sidee macquul u noqonay in laba sariir la dhigo xataa ma tuurin alwaahii aa inta ka dumiyey sariirta madaxeeda ayaan ka dhigay isla markiis baag ayaa sii seexday sariirta kaale ayuu ku dhahayaa ismartiyeenin kadib markii habeenkii la gaaro song laba indham is saarin waxayna fiirinaysa baag inuu seexday ama inuu soo jeedo baag asignoo ogaa inay song soo jeedo wuuna isdhekinayay markay ka quusato oo sii jeesato ayuu soo jeedinayaa kadib waxay dhici lahay way dhiceen habeenkaas subaxdii marka la gaaro labadooda soo wada kacayaan kadib suuliga ay ku soo wada cadaysanayaan kadib markay soo quraacdaan gaariga ay soo wada fuulayaan gaariganoo ka uu diidaya kadib waxay soo wada raacayaan baaskiilkeeda dadka tuulana islaamayaan kadib waxaa soo agmaraya baska ayagoo qeylana ay ka daba imaanayaan baska kadib ay soo wada korayaan baska ayagoo faraxsan labadooda maalintii xigtay baag waxa soo dhaweeyay dhalashadiisa soon waxay raadinaysay waxay hadiyahan u dhig lahayd waxayna wacaysaa baag asxaabtiisa sidee u ogaato wuxuu saad u jecel yahay markay wacdo kuligooda wax cajiib mu sheegayaan kadib iPad-ka ay ku cilbixaysaa kadib waxa soo dhacay xayisiin hotelka hadda ka hor ee rabtay inay waqti ku wada qaataan waxaana lagu sameeyay discount 30% ah ayadana wax ku riyoonaysaa ayadoo qol ku qorxisay oo meesha ugu keentay keega dhalashadiisa kadib baag ay soo raacayaan markay albaabka soo furaan waxa si kadis ah ugu imaadeen hooyadiisa iyo aabihiisa hooyadiisa waxa ku dhahaysaa maan shaqo walba aan haayay waa iska baajiyay sidaan u imaado dhalashadaada xafladeeda baag waxa ku dhahayaa laakiin anaga qorshayaal kale ayaa lahayn maxaa u imaadeen hooyadiisa waxa ku dhahaysaa xataa diyaaradaan ku laaban lahaa tikidkeeda waa ka cancel gareeyay waxaas inaad naga joojisaan gurigan soo gala hooyadiisa iyo aabihiisa guriga orod ku galayaan markay gudaha galaan soon waxay ku dhahaysaa waqtiga qabsanay qolka waa la gaaray baag waxa ku dhahayaa wax yar leey xafladooda ka qayb galayna kadib waa aadayna hal saac kadib dhib ma lahan kadib hooyadiisa ayaa ugu ceeso baag markuu gudaha galo soon waxay arkaysaa aabaheeda oo banaanka taagan markay banaanka soo baxday waxay ku dhahaysaa waa iga nixisay wadnaa istaagi lahaa aabaheeda waxa ku dhahayaa adiga baag isla hadlayseen markii aan niqsa diidana aniga waxaan rabay gabadheedna wajigaada arko soon waxay ku dhahaysaa hadday saas tahay gudaha hore u soo galay baag hooyadiisa xaflad yar u dhigtay wayna wada cunteynayeen kuligooda kadib baag hooyadiisa waxay imaanaysaa qolkooda waxayna ku dhahaysaa markii ugu dambeysay qolkan saama ahayn wax badan ayaa laga bedelay adiga gabadhan dhibka badan ma isla degin qolkan soon waxay ku dhahaysaa saas maan marwanaam baag hooyadiisa waxay ku dhahaysaa hadda kadibna igu cadid ma ahan marwanaam sodohdaada ayaa noqon rabaa kadib baag ayaa waxa ku dhahayaa degdegaas jooji weli xaaladaas ma gaarin marka go'aan degdeg iska qaadan kadib soon ayaa ku dhahayaa qaybta hoose nagu sii sug soon way soo bixaysaa waxayna imaanaysaa qaybta hoose waxayna ku arkaysaa aabaheeda totoosinayo gacmagashiga qaboobaha waxayna weydiinaysaa halahan oo dhan inta u wadaa aabaheeda waxa ku dhahayaa mar walba aan kuu xiiso halax baa soo geli jiray si aan kuu siiyo waqtigii qaboobaha soon halax baa ayay gashanaysaa waxayna ku dhahaysaa wuu fiican yahay gacmaha qandac ayuu ka dhigaysaa waxay arkaysaa warqadii uu soo hambaliyey jiray dhalashadeeda waxayna ku dhahaysaa hadda kadib waa inaad timaada dhalashadayda ma ahan kaliya baag dhalashadiisa inaad timaadid hadiyada
aabahan waa inaa ii keentaa ma aha inaad soo gedid oo meel iska dhigtid kadib waa loo wacaya soon aabeeda iska cafisay waxayna qabsanaysaa gacanta kulligood meesha ay ku wada cabaayeen cabitaan baagii soon meesha ay ku fashilmay qorshey lahaayeen habeenkoodoo dhan familkii la qaateen subaxdii marka la gaaro baag aabihiisa iyo hooyadiisa way baxayaan soon aabeeda waxay ku dhahaysaa hadda kadib waa inaa ii timaadaa aabeeda wuxuu ku dhahayaa waayahay waan ku imaanayaa wayna macsalaameynayaan kulligooda maalintii xigta isku diyaarinayaan inay bannaanka waqti ku soo qaataan waxaana da'ay baraf aad u badan waxaana loo soo dirayaa fariin digniin ah inuu baraf iyo duufaan soo socdaan wayna baaqanayaan kadib labadooda waxay go'aan ku gaarayaan inay xaflad dhalashadiisa iyo mid dabaaldega sanadka cusub in labadooda in guriga iskaga dhex dhigtaan kadib markii habeenkii la gaaray guriga ayay xaflad yar iskaga dhigteen waxayna iska daawanayaan filin ayagoo jabi jecel iskaga jiro oo iska baashaalayo waxaa loo soo garaacaya albaabka waxayna ahayn siyool iyo siyong kadib labadooda waxay isku bilaabayan inay isku buuqaan baagii soon fadhigina iska fadhiisteen ayay daawadayaal ka ahaayeen sidai cabaar isku haysteen baagii soon kale celi ay islahaayeen waxayna ku dhahayaan horta labadii naga bax horta baagii soon guriga ayaa laga soo buriyey waxayna dhahayaan labadooda maadaamana la soo buriyey waa inay isku soo wareegna cabaar kadib soon waxay soo bixinaysaa hal gacam gashi qof walba hal gacan ayuu gashanaya kadib gacmaha ay soo qabsanayaan wareeg ay soo aadayaan kadib markay xaafadda ku soo laabteen waxay arkaan siyool iyo siyong inay iska baxeen mar hore kadibna waxaa kasoo wareegtay 6 bilood kadib waxaa arkaynaa soonoo jiifto ayadoo la soo wacaayo kadib beeg ayaa arkaya taleefonka dhacaayo markuu ka qabto wuxuu ku dhahayaa hadda soon way jiiftaa mar kale kusoo celi beeg waxaa loo sheegayaa in soon fasax hal sana ay ka qaadatay shaqadeeda beeg waa yaabi asoo isleh taleefonka meeshiis ku celi wuxuu arkayaa sawirka cunug kombiyuutarka lagu soo qaaday oo miiska saaran markuu soo qaado oo fiiriyo beeg said ayuu farxayaa maadaama cunugiisii ugu horreeyay loo dhalin rabo maalintii xigtay asoo shaqada kasoo laabtay wuxuu arkayaa ayadoo bac qashin wado kadib uu kusoo ordaya wuxuuna ka qaadayaa bacda qashinka wuxuuna ku dhahayaa adiga looma baahna culays qaadid banaanka qawo ayaa ka jiro soon ayadoo yaaban ayuu guriga kusoo xaraynaya kadib cash fitamiinaadku badan tahay ayuu karinaya wuuna u guriya wuxuuna ku dhahayaa hadda kadib waa in lagu siiyaa wax fitamiinka ku badan yahay hadda kadib laba nafley ayaa tahay soon intay yaabta ayay ku dhahaysaa maxaa ka wadaa beeg wuxuu ku dhahayaa may wax ma ka wadi ee ii cun yuu kaa qaboobin ee goorma ii sheegi rabtaa warka farxadda badan soon waxay ku dhahaysaa yaah maxaa dhahday asna wuxuu dhahayaa may wax ma dhihin habeenkii markii la gaaro wuxuu daarayaa heesta dumarka markay uurka leeyin loo daaro soon waxay ku dhahaysaa heestan maxaa waay caabane beeg asagoo wuxuu sheegahayay wuxuu ku dhahayaa marka koowaad ii seexo warkaan jooji kadib waxaa arkaynaa siyool iyo soong oo jooga moolka soon waxay weydiinaysaa labadan beri waa isbedeshay saaxiib cusub maa samaysatay siyool inkiraad ayay ku jirtay siday weydiinaysa ilaan jaranjarada ay ka soo fuulaan siyool waxay sheegaysaa qofka iskala socda inuu yahay siyong markay u sheegto waxaa kor imaanayaan beeg iyo siyong oo ayagana moolka joogay kadib ay wada fadhiisanayaan soong waxay ku dhahaysaa waa maxaa nooga qarisa inay isku soo laabateen labadiina beegan wuxuu ku dhahayaa oo haddana aniga saaxiibka ah maxay igu sheegi weysay siyong wuxuu ku dhahayaa waxaan rabay inaan kuu sheego laakiin marar badan waxaa kula joogtay soong intay yaabta ayay soo bixinaysaa sawirka cunug markii kombiyuutarka soo saaray waxayna u saaraysaa miiska kanna muxuu ahaa beeg intoo sawirka soo qabta wuxuu ku dhahayaa waa urkan siyool maa laheyd soong waxay weydiinaysaa oo goorma isku soo laabateen labadoodana waxay ku dhahayaan inay isku soo laabteen habeenkii ay guriga nooga tagteen markaas ayaa heshiinay meeshaas ayaa madax ku degsan labadeena soong waxay ku dhahaysaa beeg adiga ii soo haray ma waxa uu malaynaysay urkina aniga leeyahay beeg waxuu ku dhahayaa laakiin adiga hal sanoo fasax ayaa qaatay soo maahan markaas ayaan shakiyey soong waxay ku dhahaysaa fasax waxaa shaqada ugu qaatay waxaan rabaa inaan ku laabto waxbarashadayda oo halka sana iiga dhiman kuliyadda caafimaadka inaan ka dhammaysto ayaan rabaa jaamacadda beeg wuxuu ku dhahayaa haddii saas tahay arooskiina waxaa ku dhigaynaa gurigeena kadib maalintii xigtay waxaa la gaarayaa maalintii guurkooda waxaana ka soo qayb galeen dadka tuulada oo dhan qofka isku darayan wuxuu ahaa siyo kadib markuu guurkoodii dhacay waxay ka soo qayb galeen xafladooda arooska kulligooda hal sabir ayay wada galeen meeshaa lagu kala kiciyay arooskooda halkaas ayuu noogu dhammaaday taxniin oo socday ha ilaamina muuqaalka lig saartid saaxiib nagu cusub haddii aad tahay subscribe soo dhe janalka